بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد walaalyaal waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni ahaa ajruumiga gaar ahaan waxaan kasoo baxnay baabkii ahaa baabu macrifati calaamaati al-i'raab maanta insha Allah taala waxaan guda gali doonaa baabul afcaal baabkii markaas ka hadlay afcaasha sheekhu wuxuu yiri rahimahullah al-afcaalu thalathatun afcaashu wa sadah maadin wa maadi iyo mudaari'un mudaari' iyo amrun amr afcaasha oo dhan saddexdaas ay u qaybsamaan maadi oo ah wax tagay mudaaric oo ah wax taagan ama wax soo socdo amar oo ah wax la iska dalbaayo inay dhacaan saddexdaas ay markaasi ficilka u qaybsamaa waa maadi oo wax tagay ah mudaaric oo wax taagan ama wax soo socdo inta buu noqdaa iyo amar oo ah wax markaas la iska dalbayo inay dhacaan naxw sida tusaale ayuu keenay daraba uu garaacay ضرب وفعل ماضي واحتوى ويضرب وقراعيا هضوب قراعيا وضرب قراع وامر ولا اسكدل بانه قراعيا مركز كدب ايو قراعيا مرك انه قراعيا لا قدل وضرب قراعيا وفعل ماضي فعل كي مضارع فعل كي امر تسالي اشودي فالماضي ماضي وحيري مفتوح الاخر ابدا اخر كيس وميدو كردغان وليس maadigu waa maftuux ayuu leeyahay waligiis sheekh meeshaan waa lagu ictiraaday oo maadiga mararka qaar wuxuu noqdaa maaragtay mid godan mararka qaar wuxuu noqdaa mid reeban marka maftuuxul aakhiri abadan meeshaan uu sheekh yiri waa lagu ictiraaday waay wal amru amarkuna majzuumun abadan amarkana waa majzuum waligiis amarka asagana waxa waaye sheekh majzuum meeshuu leeyahay wuxuu raacay madhab al-kuufiyiin oo dhahayaan markaasi amarku waa qayb kamida mudaarica oo waxa lagu jisminayaa wixii mudaariciisa lagu jisminayay laakiin amarka maaragtay waa mabni wal amru amarku waxa waaye waa mid mabni ah waaye mabniyun abadan wal mudari'u mudari'una ma kana fi awwalihi ihda az-zawaid al-arba' wa wixii ay ahaadeen afarta zaa'idka ah mid kamida wixii awwalkiisa laga helay ayaa waxa la yiraahdaa mudari' يجمعها وحا كلمين قولك قولك قاعد أنيت أيا كلمين همزة أما نونتا أما ياء أما تاء أفر تاسيس زائد كأ وحي متكمدة وكبل هذا أيا مضارع لي هذا يجري وهو مرفوع أبدا ولقي سورة في سنيه حتى يدخل عليه ناصب أو جازم إلا وكقالوا شيء وح نصبيه أما شيء وح جزميه ومركاسي ومرفوع فعل مضارع وايه marka sheekha meeshan wuxuu uga hadlay maadigii amarkii mudaarici ma la i'raaba mise waa la bineeyaa mudaarica waa la i'raaba hadii markaas laba nuun uu ka badbaado nuun niswa iyo nuun at-tawkiid markaas haduu ka badbaado waa la i'raaba amarka iyo maadigana waa mabni labadaas waa mabni فالنواصب نواصبت 10 و10 meeshaan sheekhu wuxuu ku guda galayaa awaamishi ayuu ku guda galayaa kuwi amal falay hadda waxaan ka soo baxnay macmuulkii iyo kuwi lagu amal falay waxaan soo qaadan i'raabta inay tahay tagyiiru awaakhir al-kalim kalimada aakhirkeed isbeddelkaasi ayaa markaas soo qaadanay baab macrifat calaamaat al-i'raab inta ku soo jirno dhan waxaan ka hadlaynay mar aakhirka uu noqonayo kordhig mar uu hoos dhig noqonayo mar uu god noqonayo ayaan ka hadlaynay laakiin hadda waxaan guda galaynaa شيء إسبدل كالسببية لاختلاف العوامل أيها اللي سمع إسبدل كسوحة سببية عوامش إسبدل كودي عوامش أيام براني الأمر عوامش جرهان عوامش وحواي فعل كمضارع فعل كمضارع عوامش يسوع هو سجال إلى بعضهم واي فالنواصب 10 طبعا ونواصبتها جوازمتنا وسديدي طبعا ماشي صح كويس تا لبعتني سديد waxa ku daraysa hal oo mudaarica rafciyo oo tajarrud la yiraahdo litajarrudihi an an-nasib wal jazim tajarrudka imarnaashiis oo ka maran yahay shay nasbi shay jazmi ayaa ficilka mudaaric rafciyo aamilkaasi ayaa 29 ku marka 29 kaas aamil oo ficilka mudaaric gala ayuu marka sheeqana baraya فالنواصب نواصبت 10 و10 واي وهي 10 kaas waxay tahay an waay واذا واي ولا مكي فالنواصب الشيخ وحير نواصبته 10 طبعا واي وهي طبعا كاس waxay tahay an واي
walan lan waaye, waidan idan waaye, wakay kay waaye, walaamu kay waaye, iyo walaamu ljuxuudi laamkii inkiridda waaye, iyo xataa waaye, iyo waljawaabu bilfaa'i, iyo walwaawi waaw waaye, iyo wa aw waaye. marka tobankaas waaye nawaasibta. ficilka mudaaric tobankaasi hadduu nasbisan yahay tobankaasi mid ka mid ayaa nasbiyey. afarta hore an lan idan kay si toosa ayay ficilka mudaaric u nasbiyaan. inta kaloo soo hartana waxay ku nasbiyaan an mudmara ah, an qarsoon ayay ku nasbiyaan ficilka mudaaric. afarta hore maxaan dhahnay si toos ayay ficilka mudaaric u nasbiyaan oo ah an lan idan iyo kay. waaya yuriidu allaahu an yukhafifa cankum. yukhafifa waa ficil mudaaric mansuubun bian, si toosay u nasbinaysaa. وعلامة نسبه فتحة ظاهرة على آخره. ولن يخلف الله وعده. يخلف maanta waa ficil mudaaric mansuub bilan. waaya marka afartaas waxaan dhahnay an iyo lan iyo idan iyo kay ficilka mudaaric si toos ayay u nasbiyaan. inta kale soo hartana waxay ku nasbiyaan an mudmar ah ayay ku nasbiyaan ficilka mudaaric. والجوازم جوازمتنا 18 waa 18. ficilka mudaaric waxaa jazmiyo 18 ka mid kamid ah. wahiya waxay tahay lam waaye, iyo lama waaye, iyo alam waaye, iyo alama waaye, iyo laamul amri wadducaa waaye, walaa fi nahyi wadducaa waaye, iyo in waaye, wama waaye, waman waaye, iyo wamahma, waidma, waayun, wamataa, waayaana, waayna, wacanna, waxaythuma, wakayfama. وإذا في الشعر خاصة إذا ku gaar ah shicriga iyo gabayga ay ku gaartaa. 18 kan marka laba ay u qaybsamaan. qayb waxay markaasi jismisaa hal ficil, qaybna waxay jismisaa laba ficil. labadaas ficilka hore waxaa loo yaqaanaa ficlu shardi, kan dambana waxaa loo yaqaanaa jawaabu shardi. maxaan dhahnay jawaasimta laba ay u qaybsamaan, qayb hal ficil jismiso iyo qayb laba ficil jismiso. qaybta labada ficil jismiso ficilka hore waxaan dhahnay waa ficlu shardi, kan labaadna waa jawaabu shardi. qaybta halka ficil jismiso waxa waaye marka qaybta hore waa lam iyo lama, waa alam wa alama, walaamul amri wadducaa, walaa fi nahyi wadducaa. lixda hore ayaa waxay jismisaa hal ficil ayay jismisaa. inta kale soo hartan waxay jismiyaan laba ficil ayay jismiyaan. lam yalid walam yuulad. yalid maanta waa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jismihi as-sukuun, waa hal ficil ayuu jismiyey. waayahay qaybta labada ficil jismisa haddaan tusaale kasoo keenno, in tansurullaha yansurkum. haddaa ilaahay u gargaartaan ilaahay wuu idin gargaarayaa. in tansurullaha tansuru waxa waaye waa ficil mudaaric oo majzuum ah, waana ficlu shardi. yansurkum waa jawaabu shardi. waayahay laba ficil ayay jismisay. idaada marka wuxuu yiri sheekha waxay ku gaartahay gabayga ayay ku gaartahay. marka waana marmar waa wixii. marka maanta waxaan qaadanay cawaamishii markaas ficilka mudaaric nasbinaysay ama jisminaysay. waxaan sheegnay cawaamishu inay tahay 29, 18 waa jawaazim, 10 waa nawaasib, halna waa ficilka mudaaric ay rafcisaa, waa tajarrud caamilka la yiraahdo. darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. wallahu subhanahu wa ta'ala ala wa a'lam wa billahi tawfiq.